kulanti wanaagsan daawada yaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale barnaamijka bandhigga oo xilligan aanu toos idin kaga soo gudbino istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadannaa hadba waxyaabihii ugu dambeeyey ee ku soo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Amisom oo loo magacaabay taliye cusub oo u dhashay waddanka Jabuuti. Muxuu ka bedeli karaa xaaladda Amisom iyadoo muddadii ugu dambeysay Amisom ay soo food saartay dagaalo toos ah oo ay la galayeen Al-Shabaab iyagoo weliba xarumahooda lagu weerarayay? Doorashooyinkii dalka Soomaaliyana waa ay soo dhow yihiin. Haddaba arrinta aynu faahfaahin doonaa waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dagaaladii ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan meel 30 kilomitir u jirta magaalada la yidhaahdo Dahar ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Halkaa oo ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland iyadoo xaaladdu aanay weli xasiloonayn. Waxyaabihii soo kordhay ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Turkiga iyo xaaladdiisa ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Erdogan oo ay ka go'an tahay in la sameeyo sharci lagu tooganayo cid kasta oo lagu helo khiyaano qaran sida kuwa afgembiga waddanka geystay oo kale. qaybta dambe ee barnaamijkan waxaan idinku weynaa wararkii ugu dambeeyey waddanka Jarmalka oo la sheegayo in weerar nin dhallinyara uu ku qaaday xalayto dad joogay meel tareenada laga raaco isagoo 4 qof halkaa ku dhaawacay isna markii dambe booliiska ay toogteen. Tafaasiil dheeraada ayaan idinkaga haynaa weeraradan ka dhacaya Yurub iyo saameynta ay yeelan karaan. Ingiriiska ama dowladda waddanka Britain ra-iisul wasaaraheeda ayaa kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha Scotland balse ay ugu qanciso xaaladda isbedelaysa ee waddankan UK, iyadoo Scotland ra-iisul wasaaraheeda ay si weyn uga carootay aftidii la qaaday oo dadka Scottishka badankii ay u codeeyeen in Yurub lagu sii jiro inkastoo laga cod badiyey. ay markii dambena sheegtay in marka ay ka go'ayso ama la qaadayo afti ay kaga baxayaan UK inteeda kale. haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo xaaladdan ayaanu iyana eegi doonaa. dhammaan barnaamijka qodobadaas ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. waa mar kale iyo barnaamijkeena bandhigga. waa tahay daawadayaal, waxaynu ku bilaabaynaa taliska guud ee ciidanka midowga Afrika ee jooga Soomaaliya nabad ilaalintana u jooga ee Amisom ayaa loo magacaabay taliye cusub oo Amisom ah iyadoo uu xilkiina kala wareegay shalay gelinkii dambe taliyihii hore. taliyaha xilka la wareegay ayaa lagu magacaabaa Jeneraal Subagle oo ka tirsan ciidanka Amisom ama gaar ahaan kuwa Jabuuti, waxaana uu xilka kala wareegay taliyihii u dhashay waddanka Kenya oo muddadii ugu dambeysay xilkaasi hayay. haddaba xilkan lagu wareejiyey jeneraalka ciidamada ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay Jabuuti ay taliskan la wareegto, iyadoo horey saraakiil kale oo dhinaca maamulka ay ugu lahayd dowladda Jabuuti. haddaba ciidamada Amisom ayaa waxaa muddadii ugu dambeysay soo food saaray dhibaatooyin ay kala kulmayaan xarakada Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer la weeraray saldhigyo ay ciidanka Amisom ku leeyihiin meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. waxaa ugu dambeeyey saldhiggii ay ku lahaayeen ciidamada Itoobiya deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dhinteen tiro labada dhinac Al-Shabaab iyo Itoobiya. waxaa sidoo kale jiray weeraro kale oo lagu qaaday xarumaha ciidamada Burundi, Uganda iyo Kenya ay ku leeyihiin Soomaaliya, halkaa oo ciidamo fara badan lagu dilay, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. haddaba mushkiladda ugu weyn ee Amisom iminka ka dhex aloosan ayaa waxay tahay in ay isu gurmadaan oo ay iscaawiyaan, iyadoo dhowr jeer sirar bannaanka ama dibadda lagu qabtay ay saraakiisha Amisom arrinkaa kaga wada hadleen oo ay ogaadeen dhibaatada haysata. haddaba maadaama ay soo dhowdahay doorashooyin ku saabsan Soomaalida iyo qaabka doorashooyin ku dhacayaan oo la doonayo in amniga si xoog leh loo sugo, muxuu haddaba soo kordhin karaa
taliyahan cusub ee isagu u dhashay waddanka Djibouti ee hadda lagu wareejiyay taliska AMISOM. Haddaba barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya Cabdullaahi Gaani oo ka mid ah aqoonyahanka reer London oo aanu maanta barnaamijkeena ku casuulnay. Gaani, kusoo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijkan bandhigga. Marka labaad, sidee bay kuula muuqataa magacaabistan ama taliyahan cusub ee Djibouti ee xilka AMISOM loo dhiibay? Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay waad mahadsantahay nadaar ee Kalsan TV iyo bulshada Soomaaliyeed inaad daawanayso dhammaan. Runtii markii aan warkan saaka mar dhaweyd baan maqlay, markaan maqlay runtii aad baan ugu farxay, maxaa yeelay qof Soomaali ah oo fahmi kara dhaqanka Soomaalida iyo culture-ka iyo qaabka Soomaalidu u fikiraan, qaabka Soomaalidu isu hayaan, qaabkay u dagaalamaan, in la helo waa muhiim. Gaar ahaan communication-ka wax la yidhaahdo waa important, waxa weeye iyo culture-ku. Yacni qof Soomaali aho warbixintii dowladdii Soomaaliya ugu gudbin kara af Soomaali, wixii laga cabanayana iyo xanta Soomaalidana fahmi kara, aad bay muhiim u tahay. Waxaad arki kartaa hadda AMISOM oo kale ninka haysta, ninkan waa taliye, waa taliyaha ciqaabta howlgallada weeyaan, laakiin ninka Francisco baa haysta oo ka sarreeya, Afrika uu mas-uul yahay, laakiin ninkani waa uu ka hooseeyaa oo dabcan raggaas unbala shaqaynayaan. Markaad hadda eegtid Afrikaanka, ninkii Maxbuub la odhan jiray oo kale, Afay oo kale, marka iyagoo luuqaddii Soomaaliga ee culture-kii haysta ay galmudug iyo Puntland isdilayaan, ay dhexdhexaadinayaan oo kale, say Soomaalida u waaniyaan oo kale, say markiiba u xalliyaan oo kale, aad bay muhiim u tahay baan u arkaa. Haddii uu iska ilaaliyo caadifada qabaaliga ah ee Soomaalida oo uu iska ilaaliyo inuu cid la jiro, matalan waxaa dhacda qofka Soomaaliga ahi marka xil loo dhiibo ama dowladda Soomaaliya ha noqoto ama maamul goboleedada ama AMISOM ha noqoto, waxaa ku adkaata inuu kaantaroolo caadifada qabaliyadda ee Soomaaliya ayaa raad ku samaysa. Markaasuu ama dowladdii federaalku boqolkiiba boqol la jiraya ama maamul goboleedbu la jiraya ama wuu ku dhex milmaya. Marka waxaan kula talin lahaa in ay iska ilaaliyo ninka Djiboutiyaanka ahi inuu ku dhex milmo loolanka siyaasadeed ee Soomaalida ka dhexeeya. Waa tahay arrintaa marka waad ku mahadsan tahay. Midda muhiimka ah sida aad la socoto, AMISOM magaalooyin badan bay qabatay tan iyo markii ay waddanka joogtay. Dhibaatada ugu weyn dhinaca ammaanka ah weli way taagan tahay. Magaalooyinkii ay qabatay qaarkood dib bay uga baxday, sida magaalada Marka oo kale maalin walba shabaab soo galaan way ka baxaan. Dhibaatadaas baa jirta mar walba. Meelihii ay qabteen waddooyinkii iskuma furna, hadda Baydhabo iyo Xamar oo kale laiskuma socon karo, shabaabku way ku dhex jiraan. Baraawe iyo Xamar oo kale way adag tahay si laisugu socdo. Jubbada hoose iyo Shabeellada hoose iskaba daajilib iyo dhulka lama mari karo. Dhibaatadu marka way sii xoog badan tahay. Marka AMISOM howlgalkeedii kuu muuqdaa in uu lagu tilmaami karo inuu yahay mid aan lagu guuleysan oo wax badan aysan qaban? Labaarow, nin weliyaha taa aqoonyahana Soomaalina ah oo dhaqanka fahamsan, waxaan hubnaa boqolkiiba boqol Soomaaliya nabad inaanan ka keeni karin inaan Soomaali ahayn. Waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidan Soomaaliyeed bay u baahan tahay oo amniga suga oo dhulka gacanta ku haya iyo dib u heshiisiyo reconciliation dhaba, ama shabaab ha noqdeen, shabaab waa wiilal Soomaaliyeed weeyaan, wax cirka laga keenay maaha. In shabaabka laftiisa si uu loola heshiiyo maamul goboleedada iyo dowladda Soomaaliya lafteedu ay heshiiyaan, oo waxaad arkaysaa dowladdii Soomaaliya ciidankeeda iyo dagaal ku socda ayaa maamul goboleedadii ula soo gurmanayaan. Marka in ciidan Soomaaliyeed la helo oo istaydada federaalku ay isu gurmadaan oo reconciliation dhaba oo dadka Soomaaliyeeda la sameeyo, taas ayaa Soomaaliya nabadeeda lagu sugi karaa. Dad Soomaaliyeed baa Soomaaliya amniga la sugi karaa, laakiin wiil Kenyaan iyo AMISOM iyo Djiboutiyaan la keenay, waxaan hubaa inaanay Soomaaliya sugi karin. Ninkan la yidhaahdo wasiir Gaashaandhigga la yidhaahdo Diina, maxaa dhahdaa ninkan la yidhaahdo Gaashaandhigga haysta Diina, inuu aha Diini, ninka Diina la yidhaahdo iyo ninka kale Maxamed Aadan taliyaha ciidamada, waxaad moodaa baryahan dambe inay ciidankii dhisayaan oo ay maaragtay ciidanka in mushahar loo helo, kii dhinta maaragtay faamilkiisa mushahar loo helo, kii dhaawacman la daweeyo, ee la tayada ciidanka wadaniyad iyo muwaadinimo Soomaaliyeed lagu abuuro. Marka anigu waxaan aaminsanahay in ciidanka Soomaaliya sidii loo dhisi lahaa awoodda la saaro, taasaa lagaga bixi karaa. Laakiin AMISOM, tusaale, AMISOM lafteeda difaaci kara weyd oo ciidamada AMISOM waad ogta Kenyaanka wixii ku dhacay, Ethiopiaanka wixii ku dhacay, waad arkaysaa Djiboutiyaanka maalin walba lagu weeraraya meesha. Waxa weeye waa in la helaa ciidan Soomaaliyeed. Waxaan la yaab leh xitaa ciidanka AMISOM isma gurmado. Waxaad arkaysaa waxa weeye ciidankii Kenyaanka ayaa dagaal ku socdaa, Ethiopiaanka iyo agtooda jooga ma gurmanayaan. Marka xataa coordination, micnaha wada shaqayn dhexdooda, waxaad moodaa inaanay ka dhexayn. Marka
aan kugu gabagabeeyataa iyadan amisom oo naftiisa difaaci kari waayey ma aaminsanay inuu difaaci karo dalka Soomaaliya waa tahay marka ma isleedahay hadda arinta ugu weyn haysata amisom waxay tahay dhaqaale la'aan bay ka cabanayaan midowga yurub baa dhaqaalihii ka gooyey waa tii maalmihii dambe wadamada carabta ay dhaqaale weydiisteen inkastoo weli jawaab sax aysan ka helin ciidamada ugandana madaxweynahoodii waa kii ku celceliyay oo yiri ciidankeennu dhaqaale la'aan ma sii joogi karaan meesha dhibaatay ku tahay waa in wax laga yaabaa inaan la baxno marka maxaa isleedahay midowga yurub oo iyagu aada u taageeri jiray amisom sababta ay dhaqaalaha ugala hareen ma waxay ka shakiyeen qaabka shaqo ee amisom ma waxay ka shakisan yihiin sida ay amisom u shaqayso maxaa dhacay baad isleedahay oo lacagaha looga jeeray nadaar horta waa inaan soomaaliya inagu soomaali baan nafahano soomaaliya waa mashruuc horta soomaaliya soomaaliya mashruuc u tahay africa mashruuc u tahay waa meel mashruuca weeyaan marka nimankan amisom ciidamadooda joogaa markay soomaaliya imanayaan kama naxaan oo isma yidhahdo qofkii intuu naxo alla dagaal baa lagu geynayaa wuxuu ku farxaa inuu shaqo helay marka waxa weeye wadamadan soomaaliya imanaya afrikaanka ahi shaqo ahaan bay u arkaan marka way soo kordhiyaan weliba waxay weliba yidhahdeen haddii waanu soo kordhinay haddii nalagu codsana waa soo kordhinaynaa weliba marka soomaaliya waa shaqo marka hadda doorashada dhici doonta amnigeeda ma ku filnaan karaan baad isleeda maya kuma filaan karaan waxaad og tahay markii hadda lalahaa soomaaliya one man one vote baa ka dhacaya diyaargarow la-aanta soomaaliya dowladdu aanay u diyaargaroobin oo daqiiqadii ugu dambeysay ay tiri 4.5 aan doonaya iminkana waxaad moodaa wax diyaargarow oo ciidanka soomaaliya ama amisom ka muuqda ma jirto hadda oo muddo kooban oo agoosto in yar ka dhiban tahay doorashadii ka dhiban tahay baa tayayaashii amisom la kala bedelaya ninkaasi inkastoo ciidamada jabuuti madaxda ugu sarreysa ka mid ahaa oo xogogaal u ahaa qaabka operationada u dhacaan laakiin haddana waxaad arkataa ciidanka jabuuti waxay sugi kari waayeen amniga hiiraan keliya marka u malayn maayo doorashooyinka dhacaya inay amisom sugi waatahay waa mahadsan tahay qaybtii aynu kaga hadlaynay amisom iyo howlgalladeeda intaa haddaynu ku joojino markana waxaynu u gudbaynaa dhinaca iyo puntland iyo somalilan oo dagaalo ay dhex mareen dhowaan ciidamadooda iyagoo ku dareeray meel 30 kilomitir u jirta deegaanka la yidhaahdo dahar oo ka tirsan sanaag haddaba muddadii ugu dambeysay gobollada sanaag bari waxaa ka socday isdiiwaangelintii codadka iyadoo inta badan muranno ay ka jiraan gobolladaas oo marar badan ay isku haystaan puntland iyo somalilan gacan ku haynta deegaanadaas iyadoo maamulba walba uu sheeganayo inuu isagu maamulo haddaba cabdulaahi gaani ayaa aada ula socday sheekadan ka dhacday gobolka sanaag dagaaladii halkee bay ku dambeeyeen cabdulaahi maxaase sababay dagaalka horta waxa weeye soomaaliya colaad baa buul dhigatay qabaliyad ku salaysan dalka soomaaliyana waxaa ka socda from 1991 baa odhan karnaa ama 88 ba ka bilow xilligii dowladdii jabhadu isku bilaabeen ama ilaa 78-kiiba xilliga inqilaabku dhacay soomaaliya waxay ku jirtaa dagaal sokeeye dagaalkaas sokeeye ayaa marba meel ka qarxa marka waa somalilan iyo puntland iyo maxaan dhahdaa dadkan kale meesha degan ee la yidhahdo mamakhirdha ama khaatumadhe waa dad soomaaliyeed oo dhulkii ay wada lahaayeen bay wadaagi kari waayeen marka waxa weeye nin gobol degan baa wuxuu le gobolka kale aniga leh hadda wuuna leeyahay or ciidamo kuma haysato marka in si soomaalinimo loo noolaada la kari kari waaye waxa hadda arrintan cusboonlagu dirray hadda waxa cusboonaysiya waxa weeye diiwaangelin baa waxay ka jirtaa somalilan somalilan had iyo goor marka doorashooyinka ay ka jiraan ama diiwaangelintu ka jirto dad baa micnaha waxaan mashruuc ka dhigta marka waxa weeye diiwaangelintii bay yidhahaan meeshaanu geynaynaa kadibna dadka deegaankuna somalilan ma aaminsana waxa la yidhahdo iyo kalago way diideen kadibna baroonno ayay kusoo qaadeen iyo ciidan bay kusoo qaadeen sanduuqyo magaalo ay qabsadeen oo ciidankii qabsaday ayuu wuxuu doonayaa intuu sanduuqa halkaa dhigo inuu yidhaahdo baroonkan ku ilaalinayaa istrajister gare hadda magaaladii dadkii deganaa ee isqori lahaa ee restrationka geli lahaa way ka qaxay way ka barakeen laakiin dagaalka dhacay xataa xildhibaanaa lagu qabtay baa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey saasay sheegayeen waxaa lagu qabtay xildhibaan ka tirsan puntland baan maqlay waxa weeye dadka dagaalamaya soomaalidu siyaasaddii iyo qabiilkii baa isku mid u ah marka waxaad arkaysaa boosaasaa laga soo gurmanaya garowa laga soo gurmanayaa kuwa kale gabile iyo hargeysa iyo waxay ka soo gurmanayaan burco marka waxaad arkaysaa jabhaddii s n m oo go-itaanka doonaysay iyo jabhaddii s s d f oo maamulkan puntland budlig u ah ayaa waxay ku loolamayaan sidii ay mid waliba ay dadka deegaanka ay u xadaysan lahayd marka hadda ma isleedahay arrinka
ولا حلين كرام سي إلى أنت ديوان قلين ت يو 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 هوش وماشي خاص عطوفين ندوة يسول الله بنا سادة مسند ديوان قلين ما بعد عيسو وحدة كرتا إن دم عنا أنت ورقة لك هذا الله يسكت قرقرة لمبرو أرين كلام كل شيء جيا إن دتك الصومالية ريجستريشن وح الله سمين كرا مركن بتجلي يشرتو إن هب كان قبائل ك قبيلة قبيلة كلا إنه يده هذا قبيلة هبل بقى بدن صمارد وبكحنا قامبا مركا إن برعيه هرجيسة ويل كي يمين توي مادة سناق ويده هذا وحاتهن شن بقرا وكم باتهن أنا أقول أصدق مليون بانونا أو قرا أصلا أو ربعين وحقو قرابته دل ما يليه هو دات كي دجال بمشي كسرعة والله جبر كعي اسمه قريان سمالنا قرمة من سرو ما بقى قريان قرنا وبرك عيان مركا أيضا مجاله وقبضة إما هستريشن كسميري أبدي أبغى تعب بطلنا وحور الله dulkan ama sheegashadiisa iska daa ama dadkiisa la shaqeeyo difaac budlaan dulkan ma difaacdo ee dadkan ma tarto maamulkeeda ma soo gaarsiiso afkana way ka sheegtaa iyo garow way sheegtaa laakiin inta badan waxaa la sheegaa maamulka Soomaaliland gobolada Sanaag Bari mashaariic badan buu geeyaa hawlo badan buu ka qabtaa dadka qaarkiina aad bay ula dhacsan yihiin mashaariicdaas taamiyana jirin ma waxa jirta in nimanka reer Yurubiyaanka ama Ingiriiska dhe ama EU dhe waxay bixiyaan dhaqaale marka dhaqaalihii marka aad soo qoreysid waxaad ku soo gudbinaysaa inaan shan gobol oo qoyiga aanu nahay Sool Sanaag iyo maxaan dhahdaa Awdal iyo qoyiga Galbeed Hargeysa ah iyo Togdheer oo Burca laga xukumo shanta gobol budgetkoodi baan doonaynaa saasa lagu siiyaa markay soo qaataan deegaamada ay degan yihiin beesha dhexe qolo la yiraahdo oo dibna dadka Burca Hargeysa degan ayaa awooda la saara gobolada kale laakiin budget baa lagu soo qaata marka Puntland baa waxay leedahay iyaduna ana ku iyaduna waxay kaga soo qaadataa Yurubiyaanka in ay soo liye sanaagyada kamid tahay ma la geeyo midkoodna ma geeyo laakiin waa mashruuc waa taa qaybta iyaduna inta aynu ku joojino markan waxaynu u gudbaynaa qaybihii adduunka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka Turkiga ayaan ku hormarayna sida la socotaan Turkiga wali dadkii waxa ay wadaan mudaharaadkii ay sameeyeen iyagoo qaatay amarkii madaxweynaha oo ahaa ilaa xaaladu ay si wanaagsan u soo laabato waa inaad ku sugnataan goobaha aad ku mudaharaadaysaan madaxweynaha ayaa wareysi gaar ah waxa uu siiyay telefishin laga leeyahay wadanka Mareykanka kaasu la yiraahdo CNN waxana uu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in wax laga bedelo qawaaniinta dilka ee wadankaasi iyadoo wadanka aan loo ogolayn in la dilo dadka dambiyada nooc ay rabaan hadii ay geystaan hase haatee imika baarlamaanka ayaa hawsha ku hawlan ayuu yiri madaxweynaha waxaana rajaynaynaa rabitaanka shacabka in la fulin doono shacabka isugu yimid fagaarayaasha ayaa weli jooga iyadoo mar walba madaxdu ay u tagaan oo ay u khudbeeyaan habeenkii xalay ayaa ugu dambeeyay madaxweyne Erdogan waxa uu ka qayb galay dad aad u tiro badan oo isugu soo baxay fagaaraha magaalada Istanbul isagoo u sheegay in waxa ay doonayaan la fulin doono baarlamaankuna ay tahay inay dhageystaan rabitaanka shacabka oo doonaya in la ciqaabo waliba dil lagu xukumo kuwii ka dambeeyay afgambigii military ee fashilmay ee ka dhacay wadanka Turkiga wararkii ugu dambeeyay Turkiga waxa ay sheegayaan in ilaa dadka la qabtay imika ay kor u dhaafayaan 9600 oo qof oo isugu jira saraakiil ciidan iyagu aan markaa saraakiil ahayn ganacsato iyo waliba qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dawladda amarro ayay dawladda Erdogan soo saartay gelinkii dambe ee shalay iyadoo waqtiga fasaxa ah ee shaqaalaha la joojiyay waxaana la yiri arintan waxay saameynaysaa ilaa 3 milyan oo shaqaalaha dawladda oo iyagu fasax u bixi lahaa meelo kala duwan oo caalamka dawladdu waxay tiri cid wadanka ka dhoofi karta ma jirto ilaa cid dawladdu ay u ogolaatay inay bixi karto mooyaane sida muuqata awaamiirta dawladdu waxa ay u socdaan si adag shirka wasiirada arrimaha dibadda ee midowga Yurub ayaa la filayaa dhawaan inuu dhaco hase haatee waxaa ka hormaray mas'uul u hadlay midowga Yurub oo sheegay inay ka soo horjeedaan inqilaabka balse madaxweynaha ay ugu baaqayaan laftirkiisu inuu ilaaliyo sharciyada iyo xuquuqda aadamaha iyagoo ula jeeda inaanu si tacadiya wax ugu sameynin dadka isaga ka soo horjeeda aan u isticmaalin dadkii inqilaabka ka dambeeyay waxaa la xiray kumanaan dada oo ay ku jiraan dhowr kun oo qaadiyaal iyo dadka maxkamadaha ka shaqeeya oo dhammaantood lagu soo eedeeyay inay xiriir la leeyihiin arinta wadanka Turkiga waa tahay aad baad ula socotay maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacayay
waxaad nooga warantaa arinta turkigu dareen intee le'eg bay ku gelisay, maxaad dareentay marka hore markii aad maqashay in afgembi uu ka dhacay turkiga? Turkigu runtii waa waddan qiimo weyn ku leh dadka muslimiinta ah guud ahaan, oo ay micnaha dareen weyn ayaa ummadda islaamka oo dhan ka muuqday, gaar ahaan dadka la yidhaha sunniga oo hadda runtii dhibaato badan ay kor saaran tahay. Inqilaabkani horta waddankani taariikh ahaan waa waddan inqilaab oo 1924 cismaaniyiintu markay burburtay ilaa iyo laga soo gaadhayo dhowaanihii lixdamaadkii ilaa iyo dhowaanahan hadda sideetamaadkii, micnaha waxaa gacantu ka hayay military oo ninka Ataturk uu aasaasay. 1960-kii inqilaab baa dhacay oo shan sano maamulayeen, 80-kii inqilaab baa dhacay, maxaan dhahdaa wuxuu dhacay 1997-dii odayga Arbakan oo kuwii ka takhalusayay. 2012-ka waa tii 300 sarkaal la xidhayay ee lalahaa, waxaa looga shakiyay inay inqilaab u maleegayaan Erdogankan hadda jooga. Hadda waynu taaganahay oo waa kan dhacay oo uba dhacay. Marka runtii waddankan oo waddan inqilaab, go'aan adagna oo runtii hadda waa laga gaarayaa sida ii muuqato, oo samcad iyo karaama iyo jacayl hogaamiyeyaasha waddanka iyo shacabkii ka dhexeeya ayaa hadda abuurmay. Marka arrintan khatar badanna way leedahay, oo ah micnaha in uu kontrooli kari waayo xisbigan hadda wadda gacanta ku haya, in uu aargoosi qarsoon u hoos geliyo sida laga walwalsan yahay dadka ka soo horjeeda. Waxaa hadda shaqada laga joojiyey ama la xiray 20,000 oo qof, 8,000 oo qof xabsigaa la geliyey. Inta kale waxaa laga joojiyey shaqooyinkii baa laga joojiyey ilaa amar dambe. 9,000 oo kamid ah waxay ku jiraan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda hadda talisa, waxaa ku jira ganacsato, waxaa jira rag qurba joog ah oo ninkii Kuweyt ka cararay ee Sacuudi lagu qabanayo kale, waxaa jira warqad la qabtay oo ragga saraakiisha ee wax maleegayay kamid ahaa laga helay, 80 iyo dhowr qof oo liis magacyadooda ku qoran yahay oo darajooyinkii lasii qaybsaday qof waliba meesha uu qabanayo ayaa la helay. Dadkaa markii la qabtay iyo dadkii ku xeernaaba way aafaysay. Dhaqaalihii iyo dalxiiskii waddanka loo aadayey baa micnaha hakaday. Samcaddii waddanka, stability-ga waddanka ayaa runtii dhaawacantay. Nadaarow meeshan waxaa ku xeeran, waqti badan ma haysanaan ku sharaxno, laakiin waxaa ku xeeran siyaasada fara badan. Waxaad arkaysaa bariga dhexe waxa ka socda, ISIS Suuriya Ciraaq waxa ka dhacaya, cilaaqaadka Sacuudiga isaa ka dhexeeya, isku dhaca Israa'iil isaa ka dhexeeya, inkastoo hadeeshiyeen Ruushka iyo isaga cilaaqaadka dhibaatadii dhex martay, inkastoo hadda wadahadal fiican u socdo Maraykanka iyo reer Yurubka oo dhinac taagan oo raba inay fashiliyaan. Waddankani waa waddanka afraad ee caalamka ugu militariga xoogga badan, marka China iyo laga reebo Maraykanka iyo nimanka la yidhaahdo Ruushka, waa waddanka afraad. Marka NATO la eego uu ka mid yahayna waa waddanka labaad oo Maraykanku baa ka horeeya. Waa power weyn xagga mana aha waddan mustahlika. Wadamada Bariga Dhexe iyo South Africa waa wadamo mustahlikiina oo cunayaala, waxbay cunaan laakiin waxba soo saaraan. Waddankani waa waddan productive wey, waa waddan aqoon iyo cunto iyo dhar iyo horumarba soo saara. Marka in uu soo baxo awood Islaam waddan ah oo micnaha isku filan ilaa iyo heerka, waxaa kaloo iyana jirta fikrad la rabo in la fahmo. Meeshan cilmaaniyad baabuul ka dhigatay nimankan cilmaaniyiinta ee militarigu, waxay mar walba ka gilgilanayaan in ay noqoto dowlad. Ninkani wuxuu u janjeeraa dhinaca Islaamka, waliba nimankan ikhwaan muslimiinka la yidhaahdo, waxaa la rabay in laga dhigo Turkiga sida Masar oo kale, in waddan militarigu haysto oo dadkiisu dhulka yaallo. Marka niyahow aan ku soo koobay inqilaabkani waa inqilaab guul ah baan odhan karnaa. Carabta waxay ku mahmahan nabarka kugu dhacay aan ku dilinay awood iyo qawiig bay dhahan, awood buu ku kordhiyaa. Marka xisbigan awood buu kordhiyey, waana ku faraxsanahay anigu in ay guuleysteen nimankani. Marka intaas ayaan runtii waa tahay arrinta kale ee muhiimka aan rabo in bal inaad ka hadasho waxay tahay Erdogan weli wuxuu ku celinayaa in loo soo gacan geliyo ninka la yiraa Fatxullaahi Golan oo Maraykanka jooga. Ninkaa buu leeyahay isagaa ka dambeeyey dowladda Maraykankuna waxay leedahay waa inaan helnaa caddeymo cad oo muujinaya ninkan inuu ku lug leeyahay. Marka ninkan iyo Erdogan maxaa ka dhexeeya? Khudbad walba uu Erdogan jeedinayo xalayaa ugu dambeysay wuu ku celinay. Horta ninku waa nin weyn, ninka prime ministerka is haystaan horta waa nin weynba. Waxaad arkaysaa odaygan taariikhdiisa horta 1999-kii buu Maraykanka tegey. Ninkani waa nin aqoonyahana. Ninkani waxaa la yidhaahdaa Fatxullaahi Gool, waa oday weyn oo culus oo akademiga, waxaa loo tababaray imaam masaajid inuu noqdo, wuxuuna ku hubaysay aqoon maadi. Waxa uu sameeyey xisbi adag oo uu ka aasaasay 1,000 qof markii ugu horeysay, oo aqoon iyo academic accountants iyo lawyer iyo dhakhtaro iyo rag aqoon leh iyo culimo diin. Marka 1,000 qof uu aasaasay, 150 waddan bay kala joogaan Turkigu ka mid yahay. Waxay sameeyeen iskuullo ay mabdacooda ku faafiyaan, waxa ay sameeyeen jaamacado iyo dhakhaatiir, waxa ay ku dhex jiraan siyaasadda dowladda lafteeda. Ninkani waa nin aad u culus,
marka ninkani waxa uu doonayaa in uu wuxuu kala ka shaqeeyo waxa ay taqaarub al-adyan haye diimuhu isku soo dhaweeyaa diimaha la yiraahdo ibraahimiga loo yaqaan adduunku u yaqaan ibraahimiga waxa loo yaqaan diinta saddexda diimaha ee samaawiga oo kristanka iyo jewishka iyo islaamka sidii la isugu soo dhaweyn lahaa arintan reer galbeedka iyo yuhuuddu aad bay u xiiseeyaan marka ninkani waa rag laf dhabarta u ah marka ninkani wuxuu doonayaa in uu siyaasadda turkiga gacanta ay ku dhigaan xisbigiisa oo uu ku hoggaamiyo qaabka islaamiga ah ee qabow ee taqaarub al-adyaanka ninkanna waa nin u janjeera Erdogan xag waa islaami laakiin xagga ikhwaana muslimiinka iyo islaamka karaamada leh ayuu u janjeeraa loolankaasa ka dhexeeya cilmaaniyiintiiba marka la xulufoobay si indirectly ah ninkan Mareykanka jooga reer galbeedka iyo Mareykanka iyo Yurubiyaanka ah iyo cilmaaniyiinta oo waddanka military-ga awoodda ku haya iyo odayga taqaarub al-adyaanka ah ayaa waxay u wada maleegayaan xisbiga islaamiga Erdogan ee xisbiga cadaalada la yiraahdo sida looga takhalusi lahaa marka waa tuhun inuu inqilaabka ka dambeeyo gar uma leh marka waa tahay laakiin arinta ugu muhiimsan oo warbaahinta aad u hadalhayeen waxay tahay dadka mudaaharaadka sameynaya xitaa waxaa ku jira xisbiyadii mucaaradka waxaa ku jira dad aan muslim ahayn oo turkiya oo kristana dadkaas oo dhan waxay u arkaan dantooda inay wanaagsan tahay ee xisbigan talada haya waxaad ogaataa adduunka shacabka ku nool shacabna waa shacab bisil shacabna waa shacab qeyrin shacabkan waa shacab bisil weeyaan micnaha waxba kuma kontroolayaan waxay jecel yihiin waxay neceb yihiin laakiin realistic factskay wax ku maarat dadkan xisbiyada ku jira haddii maanta la inqilaabo xisbigan xisbi cadaala iyagana rajo doorasho way ka quusanayaan oo waddanka military baa gacanta ku dhigaya taa way eegayaan tan kale adduunka waxaa ka jira laba wax oo ah waxaan la yidhaah qoomiyad iyo waxa la yidhaahdo wadaniyad waxaan qoomiyada la yidhaahdo dadkan wadan isku turki ah sida aynu soomaali isugu nahay oo kale marka turkinimada ayaa wax walba kala weyn waddanka turkiya midnimadiisa wax walba kala weyn in shacabka dowladda ay doorteen codkoodii inay difaacaan ayay maxay ahaytay kala weyn marka khatarta turkiya ku soo foolee bay wara arkaan marka saas ayay maaragtay runtii ay u garabka u siinayaan Erdoganna waa fursad weyn oo uu helay xisbigiisa marka anigu waxaan arkaa inay tahay guul u soo hoyntay turkiga waa tahay laakiin arrinta kale oo mar walba ku celinaya Erdogan waxay tahay dadku ha sii joogeen fagaarayaasha khatartii afgembigu weli ma dhammaan isagoo xirxiray ilaa 9,000 oo qof oo jeneraaladii ugu waaweynaa ciidamada iyo ay ka mid yihiin yuu ka baqayaa baad islaam wuxuu ka baqayaa waxaad ogaataa waddankan inqilaabka ka dhacay waxaa sameeyey rag badan oo dowladdana ka tirsan waddankana awood ku leh wax sahlan maaha kornelle iyo ummada dhan baa inqilaab ku jiray marka militariga laftiisa kala qaybsanaa militariga kuwii go'aansaday in ay waddanka inqilaabaan waxaa jira rag badan oo kasoo horjeeda oo dowladda taageersan marka cabsidii weli way taagan tahay oo lama hubo xataa kuwan dowladda taageersan laftoodu in aan la fahamsanin inay dowladda ka hor iman karaan marka si ay ugu hor yimaadaan nimanka waxay inqilaabay ay u cabsoodaan ilaa laga gungaarayo la bislaynayo shacabkii wuxuu ku codsaday halka arrin baa jirta arrin la yidhaahdo xan siyaasadeed wax waliba xan bay leeyihiin xan siyaasadeedka meesha yaalla ayaa wuxuu yahay laba xanba jirta oo weli aan soo shaac bixin laakiin tuun weyn ah in nimanka wax inqilaabay aanay askarta ay isticmaaleen aanay si fiican ugu wargelinin in inqilaab dhacayo waxay yidhaahdeen argagixiso ayaa waddanka soo weerartay waxaa laga baqayaa bridge-yada iyo meelaha muhiimka in la weeraro marka taliska hebel waxaanu ka codsanaynaa bridge-ka weyn ee Istanbul ku yaalla isku xidha Yurub iyo Aasiya inay xidhaan marka iyaga oo moodaya in loo xidhayo amni bay meeshii tageen waxa ay ku tibadeen TV-gii dowladda waxa ay ku tibadeen baarlamaankii waxa ay toos u weerareen madaxweynihii oo maxay ahaayeen marmara joogay oo fasax ku jiray oo islaantiisi iyo caruurtiisi iyo gabadhiisoo dhawaan la guursaday iyo wiilkii qabay oo arooska ahaa ay meesha wada joogaan as a family baa loo weeraray 15 minute ka hor buu ka baxay meesha raggii ilaalinaya qaar ka mid ayaa meesha lagu dilay marka inqilaabku inqilaab hadda la og yahay ilaa iyo xaqiiqo cidda ka dambaysa iyo khatarta meesha taalaynta leentahay ma jirto waxaanan aaminsanahay in laga gungaari doono oo uu kaga faa'iidaysanayo in 2012 waxaa la sameeyey 300 oo askari baa la xiray waxaana la soo saaray sharci baarlamaanku uu saxeexay oo ah in la gali karo beeshin ninkii 65 sano jira 70 sano jira ayaa wuxuu iska haystaa waddankii oo colonel general sida Soomaaliya oo kale aan la gaboobin marka waxaa la yiri nin kasta oo xilliga gaaray generaladii waa la siibay raggan hadda dowladda badbaadiyey waa raggii xilliga la keensaday hadda raggaasi joogi lahaayeen lafuhooda la dhuuxi lahaa maanta dowladda jirta marka cabsi badan baa weli jirta waxaa kale oo jirta Maraykanka iyo reer galbeedku dariiq alla dariiqay ku eedeeyaan bay garan la'yihiin
لكن إنه كل عبيان دتك قبقبنا يو مركا وزير كأرمه جدوه شلوه الله يتركه وحول يري وحان وأرجعنا هي لو هي لنا يو دتك انقلاب كسمي هدي اللي رهيا على قبقبنا ولا قبقبنا يا وحان الكينيا الدالة دالهو الكينيا الدبع عن رجل هذا اللي حري رجل وضع حري دونه معها بارتان بالله بسمين يا دب بدنا هذا حري حرا أي وحان نقول دونه دب لا أنا لا دقي أنا لا تهمي oo macnaha wala soo deyn doona rag badan oo hadda dibadda joogo isla inqilaabka ku jirtay wallahi laguma fahminna way iman doonaan wala xir laakiin maanta nin ka tirsan ragan siyaasadda ka hadla oo joogay magaalada Dooxa waxyaabaha uu aad uga hadlay waxa kamid ahayd wuxuu yiri Mareykanka inuu ka dambeeyo toos Turkidu umay ugumaysan dhawaaqin laakiin waxay tuseen Mareykanka inuu ka dambeeyo sababtoo ah saldhigga leeyahay Angelia oo saldhig military oo weyn oo Mareykanku ay kaga duulaan Iraq iyo Suuriya tarihi Turkiga oo haystay baa loo dhacay iyadoo saraakiil Mareykan ay la joogaan ayaa la soo katiinaday waxa baaritaan lagu sameeyay xitaa halkii ay fadhiyeen diyaaradaha Mareykanka iyadoo la raadinayo diyaaradahii halka ka kacay shidaalka halkii ay ka qaateen marka saldhiga xataa wuxuu xirnaa maalin iyo bar shalay galinkii dambe ayaa habeen hore ayaa la fasaxay inay duqeymahooda sii wadan karaan taalif turkeedu waxay dhahayn saraakiishii Mareykanka ee saldhiga joogtay waxay u arkayeen booliska turkidu inay bahdil ku sameeyeen oo iyadoo aan cidna loo sii sheegin ay u dhaceen saldhiga saraakiil badan oo turkiga ninkii taliyahana ay ka haysteen marka taama loo sawiri karaa turkidu inay aad uga shakisay yihiin Mareykanka wadanka turkiga gudihiisa dawladda turkigu cidna uga maar qaadanayso wax kasta oo maslaxada dadka turkida iyo mustaqbalka turkiyana waxay qaadayaan amar la'aan bay sameyn karaan iyada ayaa laga rabaa cidda saldhiga la siiyay inay marti sharaf la noqoto marka amnigooda inay sugaan xaq bay u leeyihiin tan kale waxaan kuu sheegayaa arrintan ay la eedeenayaan Mareykanka ilaa hadda si cad looma oran baa tiri dabcan adduun weynaha marka hab dawladeed laga hadlayo wax yacni sugan baa la sheegaa macnaha waa in baaritaan la sameeyo dadkan la qabqabtay laftooda ayaa siraha laga heli doonaa marka iyada oo wixii sugan tahay baa waddankii lagu eedeyn karaa laakiin tuhun way hadal wax la sheegaya Mareykanka laftiisu iyo reer galbeedku waxyaabaha ay la aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in baaritaan iman doono oo marka lagu heli doono waxa kale oo yana jirta ma eedeyn karaan ciidamada Turkiga ee hadda guuleystay waxay sameeyaan Mareykan iyo reer galbeed ma sameyn karaan waayo dee waxaa la yiri gabay baa jira ay markaan dhalinyarada ahayn oo diinta la bari jiray ay odhan jireen akhlaaqiyaadka marka laga hadlayo yacni tanha can khuluqin wa ta'ti mithluhu aarun calayka idaa facalta cadim yacni inta dadka tidhaahda waxa iska daaya inaad adigu samaynaysid xumihii adayba fadeexad kugu tahay moogta marka ugu dambeyntiimasr inqilaabka masar ka dhacay ee dimuqraadiyadii ay reer galbeedku aaminsanaayeen lagaga takhallusay ee ra-iisul wasaarihii la doortay oo xabsiga ku jiro ee kumanaanka madaxweynihii baan leeyahay ee kumanaanka kun xabsiga iyo jirdilka lagu sameynayo Mareykanka iyo waxaa taageersan reer Yurub oo la macaamilaya marka ma odhan karaan micnaha inqilaab baan kasoo horjeednaa iyo midbaan taageersan iyo xuquuqlisaan waxaa kale oo hadda aan xasuustay oo aan odhan lahaa waxaan maanta ka naxay madaxweyne Xasan Sheikh ee Soomaaliya oo siisi la kulmay shirka Afrika ee Masar ka dhacaya waa kulan fadeexadeed weeyaan waayo had iyo goor Masar waxay horta ninkaasina samcad bulshada Islaamka kule ma aha oo dowladda Soomaaliya inay la kulanto waa foolxumo waxaa kale oo jirta loolan Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo mar walba ay Masar jeceshahay inay Soomaaliya u muujiso inay inuu isku garab nahay inaga iyo Masar oo aynu military ahaan ina caawinayso oo marka Itoobiya ay tirid ku tahay Itoobiyana marka intay sas qaado ayay Soomaaliya kala tuurtaa marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya siyaasadeedu waa inay noqoto mid isku wadi karta waa taa ugu dambeyntii arrinta Turkiga aan soo gabagabeyno warbaahinta aadka u taageersan dowladda Turkiga qaarkood ay wadamada carabtu ka soo baxaan waxaa la leeyahay warbaahinta reer galbeedka markii afgembigu dhacay si toosa ayay u tabinayeen oo way buunbuuninayeen waxay lahaayeen ma soo laabanayo Erdogan waxay toos waxay soo qaateen qaar badan oo ka mid ah dadkii laga wareystay idaacadaha waaweyn CNN-ka BBC-da iyo janaalo badan oo reer galbeedku ay leeyihiin laakiin markii afgembigii fashilmay isla markiiba waxaa la leeyahay TV-yadu waxay wareegeen France waxaa jirta inqilaabkan khaladaadka ay galeen nimankan wax inqilaabaya waxaa ka mid ah TV-ga dawladda ayay ku tibadeen
ودك أنا وحاجة كتير تي في برايف هذا كتير. تعرف بروبلم كم بقدر. رئيس الوزراء هي أما مدحويني هي أما مسؤولين تي مركز راح نحلا. أي أركان إن أنا حل كرر أو مش كحريين تلفون مارتي فيس تايم. أيو كسر حلي أو تي في برايف هذا. بس كان هذا عن كهال لأنه كلا. أي محي هتوي لقسي داي. مركز هرقلبات كلفته تي في برايف هذا أبدا بيلي هو وقتها. تي في هذا برايف كأهي ما هسيب قوة صناعية أو كلا أو دم إنها واحد دولار كشجع. بالاسيق يا مثل حد ودهم كذا كشقيا. مركز طبعا دعوك ما خص بكرته. والله ما أورك أورك يا جسيد داي محد فرنسا بوريكتين. لكن وسياسة إسكات هرقلباتكو أنا حسينين أردوغان. سيب وصعده. وطاه. وما سنت داود يا القيبتي كلا تركيا أنا أنت ينكشوا شنينا. qayb kale ayaa wali noo si harsan waxaanu ku nasanayna qadar yar oo xayeysiisa kadibna waa isku soo noqon doona